usoo koobay imikana waxaan ku soo dhaweynayaa Sultaan Cabdiraxmaan Cawaali Hurre ku soo dhow Sultaan mudane madaxweyne halkano waa deegaankii ugu horeeyay waqtiyadii hore loo sheegay guuray Haaji halkano ka qoday balligiisi kana waa balligi shaqi saxaaq waa balliga biya laga helay waa dakada qalalan waa halka shidaal kula ku jiraa mucjiso gaar ah ku jirta waxa kala bartana ku balliga kale weyna masaajiga ku dhawina waa istaantii weynada hayda uu sheekh qabay Allah uu naxariistay tii kale imika la qodaya balligeedii ilaa halka waxa ka xigta gatiitelaya dooxooyinkii ba ka xiga oo cadaalad la soo hodina halkan ilaa daba gorayaale jiita inta leega balaaran degmadu kuma fila degmadii kuma fila degmadii kuma fila mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaad degmadu magaca weyn ay leedahay aad maanta ugu heeliso oo xarunta inta yare baahiyaha la sheegtay aad wax ka qabato ayagoo wasiirada iyo jaanka qaabilsan ashkataana kaga dhigaynin oo aanan hore u la tugin haddana waxaan doonaynaa bacdamaad adigu maanta marayso waalidna tahay inaad noo wada xasuusiso oo waxay istoogtir ay noqoto wasiirkii cadaaladda halka uu marayaa isagana waxaan ku codsan lahayn war maxkamaddii yarayd halkan noo sii yara dhagax dhigayadana ilay ood weyna kuma wada koobmi karto jiidaa dhane galbeedka ood weyne ayadaa u degmaa ma gaari karta baahideedu haddii qof walba ood weyna loola cararo oo kiilaashkateenee loola cararo ma baahideedu dema koobayso dadkii waa ku habaq leh mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta go'aankeenu maaha doorashooyin iyo olole kuma jirno waxqabad baad u soo baxday waxqabadkaad u soo baxday intii aad qabatayna waa lagaaga mahadnaqayaa bankiiba lagaaga mahadnaqayaa intaad qabatay waxbaa lagaaga wada mahadnaqayaa go'aankeenu waa heestii geela maanta yaa iyo hanlebi wadaga xigaama aadmiga kaaga adagoo kaaga odoreed oo ilisha dhawaaqyo badan baa inaga daba baxaya waxaan arki jiray madaxweyne lagu canaanta dadku bixi waayay oo goboladiiba soo eegi waayay madaxweyne lagu canaanta meel heblaayuu hooyday iyo meel heblaayuu seexday iyo meel heblaayuu maraya waa dhaqan inagu cusub inagu soo kordhay ka mid tahay taana waxaan leeyahay war halaga waantoobo oo dhalisho meel aanay qabanaynin yaan la qabadsiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koobaad ilaah baa mahad leh marka xiga waxaan jeclahay inaan idinku mahad celinno sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen bulo aadanka laba shay unbaa deeqa waxa kale oo dhan waxay ku koobnaadaan shakhsiyaad amba cid gaara laba shay baa ina wada deeqaya waa cadaalad iyo horumar waxaynu imika moodaa dadkeena inay si fiican u fahmayaan nidaamka dowladnimo dowladdu waa adeege waxay u adeegtaana waa dadka dadkuna waa cashuur bixiye dowladda waxaa laga doonaya in lala xisaabtamo wixii loo dhiibay dhaqaalaha dowladdu ay gaar u leedahayna ma jirto waa cashuurta yare la idinka qaado qof kasta halkan joogaana waa cashuur bixiye ama mid toos ah ama mid dadban runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad ka hadasheen baahiyaha asaasiya oo ugu horreysa amnigu caafimaadka iyo horumarka kale anagu haddaanu wasaaraddayda aan gaar uga hadlo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka runtii waxaanu jecel lahay sannadka soo socda inaanu idila soo jaarno oo waddadii burco oodweyne hargeysa ayaa bilaabmaysa insha allah hadduu alla ka dhigo bacdna waa taagan tihiin waxaan jecela intaa inaan ku soo koobo hadalkayga waana adii mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu mahadnaqii ee qoladii iga horreysay idinka mahadnaqday soo dhoweynta kalgacalkii oo walaaltinimo ee sida sharafta badan aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa baahiyihii degmada ee la sheegay saddexbaa ugu badnaa mid waxay ahayd caafimaadka oo lagu celceliyey caafimaadka horta annagu xukuumadda imika joogtaa dhowr waxyaala ayaanaan lahayn gola kafuur ma lihin oo inta lagu yimaado nora saa iyo saa iyo saasoo tiraada hay ma karna taha oo meel uba ballanqaad iyo imika dhay xarigaya maya ma karana taha marka wixii aanu qabanayna dalka waa qorsheynaa dalkoo dhan baa la eega sanadkii wixii la qabanaya waa qorsheysan yahay hara sheekh MCH casri ee laga dhiso wasaaradda caafimaadka qorsheynteeda sanadkii dhammaanaya ee labaatanka waa ku jirtaa
هدي إلى الرهاجين إن شاء الله مركان تجد وإيمان دورة روا بلابي دورة وايوه قشور ربي يلي بوليس كا أو أتسيجس وقوب بدي هاي أو دلك أنت الدجموي كفربتين والدجموي آذوتش على هذي مركز الدجموي اللي سنة العرنا يجيب بوليس كي كان أو عفلات كي كان أو أرديد كان دو وحين وحنا قرشي يرتوا لسوق قرار هل كان الدجموي كذي كرا أو وحى ما هو هنا حديثا الدجموي أجرتوا وين التاجرة نقالها دلك دولة دو يربها هسا تذكر رجال شيخ حول قصدي برات وعارة دولة دنا عشر بيسيان قال عصرنا معاش بيسيان قلنا قال عصرنا معاش عشر كبر حبة قاطنة ده هالكنا اسمه كاهن يو جود يو رجال كان ده يد أدم حنوفري أنا وقابته يدي واب حنا وسود ده أنا قابته قال عصرنا لك يا مكاسي بقى له بسم الله تكن عصير وده وحمد الله تيكو غروبا جوغان تي تليفون كان يي كامبي كوسو اوريا تليفون كان يرايون يي وخوغه سو ديره انت اينو غودوبي هاي سوني ماادو دولت انترناي كانتي غنصاده تري كانتي قربا جوغي ترو كيراي تي باهيا وير دوور كارينا لكن دولت باهيا دلك مو دوور كرتو دقاريه وا قيبسان يحي بركا وخا لاهي داد وينها دمانتود وخانو كنول لاهي وا ددكن هلكت ميغا جوغان ميرو كا تعبدان هداي بيرتا يي وخ سو سارا haddii xoolataayaga ino haya tayiga lagu noori marka dadkii reer magaalka ahaa ay wax galinayeen ee waxa tabaan cunayay dawladdu koow ganacsadu laba qurbajooga qolada noola tabada hadalka iyo hasaabaha badan ee markay lacagto doonayna macaash oo qura doonaya halkan ka dhisaayaa hudheel weyn war macaash badan bix markii hore waarna sadex dadku intay dadaalayeen mr qurbajoogo oo lacag badan baad lagu yeelay saddexda ra sheekh haday isugu geysan qaala badan weelaysa waayo har sheekh afar iyo toban ka wado umada degan ba ka soo gasha dadka inta jooga haday isu tagaan dawladuna hor qaado oo weyn hareena anagu baahiyeen ugu waayna waa ka jawaabna wadadii waa laga jawaabay oo aad goolka aad weyne ugu mudan xaseeshe wada qaran ee ood weyn oo qulku muday qaran ko dhanba u taala qaranku wuxuu maraa wada qula oo imkana dakadi xamuulkii iyo ku shixrada ku bateen oo maalo wada digarita berbera hargeysa burco qaranka ma faa'o wadada berberka subaxaysa way noqotay xamuul wax dagaad ku sii socda iyo wax dagaal xamuul laga soo qaaday wadadii dalku isu marin haa waatan qaran koor ma aha wado oo weero qoro ku saabsan qaran koor dhan baa u cadiiban marka qaranku wuxuu xoog leeyahay wuxuu galayaa si wadada loo furo MCH kira waa ku jiray barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha oo maamulkii iyo booliska laga cawdaray wasaaradeedu waxa soo tageyna waxaan weeyna wixii miisaarada ku jira waa la soo deeyay wixii kalena waa lagu daray hore sheekh waa magaala dadko dhan qiimo weyn leh magaceeda qiimo leh halgankeedii hadda la sheegayay dadkii u badnaa sibilka ee maalintii halkan lagu wilaayay oo cuslaa ayaa ale iyo qayo kuwi kalaaba waa magaalada Ilaahay barwaaqay biyaha laga helay markii dhawb biyaha laga jaray aad iyo aad oo maatsatiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaah